maxkamadu mariyadoo xeerka eegya natiijada hordhaca rosiionhalkan oo qabanaha wararka daawadayaal waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyae somaliland ee caalamka qodobada aad warkan ku daawan doontaa waxaa kamida gudoonka maxkamada sare ee somalilan uu diiday inuu ku deg dego ku dhawaaqista natiijada rasmiga madaxweyne biixi oo sida sharcig ah walisii ahaanaya madaxweynaha somalilan khilaafka dhex qarxay hogaanka xisbiga wadani iyo xogihii ugu dambeeyey daawadayaal uo diyaargarooba anu ku bilownayo guddoomiyaha maxkamada sare ee somalilan ayaa waxa uu diiday inuu ku dhawaaqo natiijada doorashada kadib wada hadal ay halkaasi kula yeesheen xubno ka socday xisbiyada mucaaradka islamarkaan ka dalbadeen sidaas oo kalena waxay tahay in tani si weyn ay u saameyso siyaasada gudaha islamarkaana qiimo adag ay ku yeelato arrimahan oo dhan tanina si adag ayay sidaasoo kalena waxay u noqon doontaa mid kamida tallaabooyinkii ugu dambeeyey kastaba tani waxay muujinaysaa dhacdo naadir ah waxaana xubnaha mucaaradka dhammaantood isugu tageen xarunta maxkamadda sare waxaana maxkamada sare sheegtay inaysan ku dhawaaqeyn natiijada doorashada isla markaana ays soo dhoweyn doonin dhacdooyinka noocaasa waxay sidoo kale sheegeen in tani tahay mid ka mida qodobada ugu sarreeya ee sida weyn markaasi looga warhayo islamarkaana la sugayo inaan natiija doorasho lagu dhawaaqi doonin ilaa madaxweyne biixi iyo xisbiga kulmiye ay ku qancaan natiijada doorashada waxaana laysku raacay tallaabtaasi inay tahay mid kama dambaysa dadka qaarkoodna faham buuxa ayay markaasi ka haystaan aragtidan waxayna leeyihiin hanaankan ayaa qeyb adah ka adkaan doonta waxayna sidaas oo kale noqon doontaa mid si weyn loo wada sugayo tallaabooyinkaasna waxay tahay midda ugu horeysa ee dhinacyada ay isha ku hayaan qaybta ka ah tallaabooyinka da ugu dambeeyay e somaliland ay ku doonayso inay ku xaqiijiso hanaan doorasho oo loo dhan yahay madaxweyne biixi ayaa weli xukunka sii haynaya sida sharcigu yahay mana ka tegi doono ilaa la isku raaco hanaan doorasho oo heshiis lagu wada yahay isla markaan dhinacyada ay ku heshiyaan qaabka doorashada looga wada hadlay waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin tallaabtan muhiim ay ugu tahay dhinacyada doorashada kuwa ammaanka iyo siyaasadda waxayna qaban doontaa mid ka mid a go-aanadii ugu sarreeyey الناس مالاً نقو كرتا qodobka ugu dambeeya ee siyaasadda qorsho qaran waxayna xaqiijin doontaa xaaladaha dhabta siyaasada iyo in guul laga gaaro tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay xaqiijinayaan sidii isbeddelkaas loogu gaari lahay mid ka mida go-aanada ugu sarrey tan ayaana qayb ka noqon doontaa in la xaqiijiyo islamarkaana fursad saxa dhinacyadu ay wada gaaraan dadaalkaasna somalilan wuxusiin karaa mid ka mida tallaabooyinka ugu horreeya isla markaana qiimaha u yeeli kara siyaasadda gudaha xasiloonideeda aragti siyaasadeed iyo qodob ka mida go'aanadaugu كهبط تاني يعني قيب كا حقيقة السحدة سوين أيانا أنا بلشدو إيش أوجوها يعني ركت ده وحلي هاي تاني وحكة دالن كرا ميت كمية تلابوين كوجو سري مدحينا بيحنا حالا ده واحد ده كوكو تلنا يعني أضيع كا إنه حكم كسي هاي ما سو السو ملا حالا سياسة ده أوجيس كافريكا كحسنان إيه كتاع إنت أي مركزي كده حجرتو كتيب هشيس سو ملا يتوبيا السحدين مركزي مذكور نقيب وين أي كتاع هشيس وقت سو السعودي تاني نوح هيسدها سو كلا كده نادون تا قو daugu sarreeya ee la doonayo in lagu yareeyo caqabadaha islamarkaana loo abuuro mid kasta oo ka mida tallaabooyinkii ugu dambeeyey dhinacyaduna faham buuxa ayay isha ka haystaan waxayna tani noqon kartaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee qiimaha adag ugu fadhi siyaasiyiinta dhinacyaduna isha ayay ku hayaan dadaalkaas ayaana dhalin karaa mid ka mid a go'aanada saxda taasu isbeddel intaasi ka mid ah qorshahaasna qayb weyn ayay ka tahay sidaasoo kalena waxay tahay hanaankaasi in si qiimo leh isha loogu wadahayo dadaalkaasna muhiimad gaar ah ayay u wada leedahay taniina qayb weyn ayey ka tahay horumarka la doonayo dani waxay dhiiragelin u tahay dhinacyada siyaasadda ammaanka waxayna ka qayb qaadan doontaa tallaabooyin si weyn loo doondoonayay tan ayaana sidaas oo kale qayb ka ah go'aano saxa iyo sidaas oo kale yaraynta caqabadaha dadka qaarkoodna isha ay ku hayaan waxaana sidaas oo kale la leeyahay تاني مهمات جارة أي سين كرتا إسبدل سياسة ده إنا يعني كقريب قادن كرتا حل بلشة قريبة كل دوان أي إيش كوا يوم دان إسلام أمريكا ميت كلا وكم ده حلال كي وجودن بيه سياسة ده قرشة قرن يد ده اللو دنيا وحن سومال لان جارسين كرتا جو عن صحة أول إن أمني جي سياسة ده أي نقدان قدم مهمة تاني إنا يعني كقريب قادن دانا إسلام أمريكا نا دلن دانا حقيقة سياسة ده أمني وقريب كي جاي وحن قدم بده سلوار go-aan ka mid a tallaabooyinki ugu sarreeyey ee lagu doonayo in lagu dhiso bulshada qeybeeda kala duwan tan ayaana xaqiijin doontaa fursado waqhti soo socday iyo xaqiiqooyinki ugu dambeeyey dadaalkaasna waxa uu siin karaa mid ka mid a go'aannada ugu sarreeya sidaasoo kalena dhinacyada waxay u noqon karaan isbeddel siyaasadeed mid xaqiiqo iyo tallaab loo dhan yahay in kastoo ay qiimo u wadaleeyihiin dhinacyadoo dhan haddana faham buuxa ayaa laga wada haystaa inkastoo dadku si weyn ula dhacsiiyin aragtidan waxay noqon kartaa tallaabo saxa iyo tallaab la wada sugayay go'aankaasna qayb ayuu ka leeyahay waxaana dhinacyadu u arkaan فرصة صح حقيقة السياسة دي إن ده ذلك سي نقطة سيدا سوكرنا وحي أطاي هنان كاسي قيبوين كان انتا دادالة داسنا واو قدن بيين وحانا مهمة دو تاي إن قرشا هاس لغا ودا شقايو وحانا تاي عرق تدابا إن دي نعيد إيو دا جاران لو ما دحوين بيحي غوان كيسا وعدي وانا وشاقي إن غوان كاسي تاي ميد كميدا تلابوين سح ووقت اللو دا سوغي وحانا عرق تدا سدالين دون تا حالا دا سياسة ديت غوانا دا كاقب قادن كرا تلابوين كيو قدن بي دي رجلن أمدات يهن لنعيدو ايقوانا دا كوا دا قاتان اسبدالكاس kaas ayaana si saxa u saamayn doonaa xalkaasi waxaana bulshada qaybeeda kala duwan ay leeyihiin hanaankan ayaa qaybka si saxana u dhalin kara tallaabooyin ammaanka la xidhiida wada shaqayn iyo xaqiiqo kasto ay tahay in la wada gaaro hadda waxaana bulshada somalilan ay isha ku hayaan fursadahan iyo waxa ka dhalan kara go-aano kale ayaana lawada sugaya inkastoo ay tahay dhinacyadu inay fahmaan aragtidaas qiimo adag u yeeshaan sidaasoo kale loo xaqiijiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la doonayo mid qiimale inay noqoto tallaabtan ayaana dhiira geli doontaa siyaasad waqti soo socoto iyo in la gaaro mid ka mid a go'aanada kama dambaysta tanina somalilan waxay u leedahay qiimo weyn iyadoo isha dadku ay ku wada hayaan waxaa ka dhalan kara waxaana somalilan ay u aragtaa fursad sidaasoo kale in madaxweyne biixi xaaladan somalilan uu ka saaro waxayna arrintaasi qiimo u wada leedahay dadaalka keliya ee ay tahay in la gaaro tanina qiimahaas ayay ugu fadhisaa dhinacyadoo dhan waxaana la leeyahay tani qayb ayay ka tahay si saxa bulshada qaybeheeda kala duwana isha ayay ku wada hayaan waxaana la aaminsan yahay tani inay si saxa ay u dhalan karto isla markaana dhinacyadu ay u leeyihiin qorshayaashaas ayaa qayb ka ah go'anadii ugu dambeeyey ayayna keeni kartaa si buuxda ayaa si sidaasoo kale ay u taallaa hannaankaasna waxay u tahay in qorshahan si weyn loo akhriyo isla markaan dhinacyadu u eegaan dadaaladii ugu si dambeeyey sidaasoo kalena waxay dhalin kartaa go-aan ka mid a kuwa ugu sarreeya ee qaybta ka tillaabooyinkii ugu dambeeyey waxaana arrintaasi tahay mid ka mid a isla markaana ugu sarreeyaa wa ay taasi taagan tahay bulshada qaybeheeda kala duwan ayaa si buuxda aragtidan isha ugu haysa waxaana la leeyahay tani qayb ahaan o waxay xasilin doontaa aragtida siyaasadda ammaanka qayb ahaanna waxay noqon doontaa tan ugu sarreeya iyaduo isjiidjiidkaas uu qayb ka yahay xalka ugu dambeeya waxaana arrintaasi tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya waxaana bulsho ahaan ay tahay isbeddelkaas ayaa qayb u tahay waxaana dhinacyadu faham buuxo ka haystaan aragtida siyaasadeed sidaas oo kalena waxay dhinacyadu isha ku hayaan aragtidii ugu dambeeyey iyadoo dadka qaarkood ay fahan buuxo ka haystaan halka somalilan ay ujihaysatay caalamku waxay soo jeedinayaan in somalilan lagu ixtiraamo go'aankeeda isla markaana qorshayaashaas ay qayb ka noqdaan dadaalada la filayo dhag kale madaxweyneha biixi sharcigiisi ayuu sii wataa madaxtinimada somalilan ayuuna ku adkaystay inuu sii wadayo iyadoo khilaaf ba'an uu ka dhex taagan yahay xisbiga waddani qaarkood ayaa waxay leeyihiin xaaladan waxay u baahan tahay in madaxweyne biixi uu somalilan samadta bixiyo isla markaana la gaaro mid ka mida go'aanada ده أو آه إن بلش ده حالات ده لجسة متبيحية ما دحين وحالات ده سيء وده معارض كنا سياسة دهان إسلام ركان ماشل لجسة رو قرشياشن إن النقطان كوسوين لودون دوني ده كغركودنا أركتب وحدة أي كهستان تنا يانا قيبك tallaabooyin sax siyaasad loo dhan yahay iyo fursado waqti badan soo jiitamay in kastoo ay tani qiimo wada leedahay caalamkoo dhan haddana isha ayaa lagu wada hayaa waxa bedeli kara iyo waxa ka dhalan kara go'aanadan siyaasadeed taasuo la doonayo in shacabka somaliland ay qayb so ka noqdaan go'aanadooda ugu sarreeya iyadoo fursadaasi ay tahay mid xal siyaasadeed keeni karta sidaasoo kalena waxay u tahay qorshahaas inaysa fashilin dowlad dhiska si kastaba tallaabooyinkan waxay dhiira gelin karaan axsaabta siyaasadda sidaas oo kalena waxay u tahay qorshahaas inay sidaas oo kale ay qayb ka noqoto dowlad dhiska hagaajinta xiriirka iyo tallaabooyin wada jira qayb weyn ayayna ka noqon kartaa in go-aankaasi uu noqdo mid kale oo ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey xalka siyaasadeed ka soo qayb qaadan jiray sidaas oo kalena waxay u tahay aragtidan in qiimo loo wada yeeld caalamkuna ay fahmaan sidaas oo kalena waxay u tahay in si saxa loo wada xaqiijiyo guulaha la gaari karo dadaalkan ayaana qayb ka noqon doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee siyaasad qaran fursad saxa iyo in la hagaajiyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey tan ayaana qayb ka noqon doonaa in hannaankaasi uu noqdo mid kale oo siyaasad ahaan gaari karaa sida saxdaa in loo gaaro